طالع البدر على السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان امه الصوماليه اي كنول مغالده لندن ينا واحيده سيبا بارغا مغالده لندن وحن اوغو بشارينينا التوبة حج ان عمره ما دام لغاري حليه واجبات كحجك اي عمره التوبة وحا اي اسكو ديان ان اي ايدين دياريان سفرو رونتي ان اوغو تلغلني ددك الصوماليه او ان مركا si filayno in aan ka baahi bixi doono culays badan oo markaasi kaga yimaada xiliyada ay markaasi aadayaan xajka iyo cumrada baggajka ugu horeeya ayaa waxaa u baxaya 7-20 iyo 8-20 bisha May sanadkan 2017 waxaana dib loo soo noqon doonaa 10-11 bisha Juun ee sanadkan 2017 baggajkaas qiimihiisu waxa uu yahay 1,475 baan oo kaliya waxaa ku jira fiisaha tikidka basaskii lagugu qaadi lahaa marka aad Makka iyo Madiina aad markaas iskaga gooshayso sidoo kale waxa ay ku fududeyn doonaan aftaarka waa xilliga aad markaas asooman tahay hotelada aad degi doonto waxaa ka mid ah hotelka canka ee lagu magacaabo Azekka Al-Safa oo markaasi ku yaala meel aynan ka fogeyn xaramka waa masjidka weyn sidoo kale marka aad tagto magaalada Madiina Al-Munawwara waxa aad ku degi doontaa hotelka canka ah ee lagu magacaabo Daru Al-Iman hotelkaas isagana waxa ay ku diyaarin doonaan aftaar sidoo kale hotelkaasi waxa ay hayaan qolal ilaa iyo 3-4 sariir markaas ay yeelan haddii aad markaasi doonayso in aad soo cibaadaysato fadlan waxaan idin haynaa hotelo iyo basas markaasi ka saacida doona goob waliba aad markaasi aad u baahan tahay tikidkii fiisihi halka aad jiifato aftaarkaaga haddii la isku daro runtii waxaan filayaa in aad markaasi si fudud aad u cibaadaysan doonto waadu ibraal uu ka noqday atowba maxaa mar waliba idin garab taagnaan doona saalim salaad dhowre iyo sheekh cusmaan macaani atowba xaj an cumra